kulanka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay xaaladda caabuqa COVID-19. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cismaan Dahiye. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankooda caadiga ah kaasoo looga hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya gacanta ba'an ku haya. Caabuqa COVID-19 ayaa ku soo labakacleeyay dalka, waxaana ah u geeriyooday dad badan qaarkoodna ku lahaa magac iyo maqaam bulshada Soomaaliyeed. Xaaladda caabuqa COVID-19 ee dalka hayay wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ugu warbixisay golaha. Ilaahay fiican ka sameeyay dad badan oo yimid Ilaahay ku caafimaad siiyay, dadaalay, fariimo badanna bixiyay. Jeedinteena waxay ahayd war waddanka la kala xiro waa dhib weynaan haysto, laakiin nafta wax walba waa ka weynta. Iskuulada ha la xiro, shaqada ha la fasaxo. Waa tii laba sitimaan la go'aamiyey, haddana kadib laba sitimaan aan ku darnay uma dhicin sidii la rabay. Ii si u dhow runtaan sheegaya, aadaan u dhaliilsannahay inaanan xoog weyn la saarin. Habka keliya aan ku badbaadi karno waxa waaye annagoo dadka kala xayirna kala xakamayna. Dhalinyaradan fiir hortayda taagan, kulli afkana waa u furan yahay, waana is-ag joogaa. Annaga naftirkeenna kulamada aan yarayno, aan ku dadaalno in aan waxaan intay socdaan aan xayirno socodka badan, kulamada badan, si aan ma aragtay cudurka uu u yaraado. Dhankooda xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrintan dood ka yeeshay, waxaana su'aalo ka weydiiyeen guddiga iyo sidoo kale wasiiradda. Meel walba uu jiraa, laakiin waxaan la yaabay dhibaatadaas cudurka saameyntiis ma gaarin mise way gaartay? Warbixinteeda marba kuma soo darin bilow ilaa dhammaada. Marka wasiiradda waxaan rabaa arrintaas inay dib u eegto. Haddaysan meesha xanuunka saan ognahay, guud ahaan gobollada Geerida waa jirtaa, xanuunkuna wuu jiraa. Meelo hadda aan ku warhayno, tirakoob rasmi aniga ma hayo, laakiin deegaanada aan aad xogta ugu hayo waxaa ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed, Siiba, magaalooyinka caasimadda maaha, baadiyaha aad ayuu u saameeyey. Runtii dad la yaqaano odayaashii oo 135 ka mid ah meelahada oo ku geeriyoodeen oo ugu caansan ilaa hadda 4 oday aan ognahay waa Koonfur Galbeed. Waxay ka qabteen aysan jirin. Dadkii aad bay u dhimanayaan. Bishan keliya waxaa dhintay 130, xanuunsan 132 qofood. Saaka waxaa dhimatay 3 qofood. Wiigan keliya markii la isku daro waxaa gaalkacyo la keenay 11 qofood oo meyd ah oo ku dhintay deegaanada hoos yimaada gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 52 degmo. 52-daas degmo dadkii wax la gaarsiiyey ma jirto. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.